nimanka saa u malaysiin maahano nimanku saas geesiyaal saas u wada ah markay baawurtu isku soo xiraan bisay ummadda qarxiya qaanin maahane ma naf badna taargeday annaga noo taha micnaha waxbaan ka raadiyeyna ma ahan micnaheeda marka inaa magaalada qabsadeena waxaa ka ee u dhabar jab adag ayaga in magaalada intaan qabanna dadkii ugu muhiimsanaa oo indhaha u ahay aan kasoo qabsan waa nuuc loogu talagalay nimankan in lagu argagaxgeliyo magaaladaas marka intaan la aadin ka horna inta qofoo ku nool waxaa lagu daraa qorshaha dagaalka lagu daraa magaaladaas marka waa la arbushaa waa la dhibaateeyaa wixii ku jirana waa la soo qabtaa hal xaba lagama soo tago laakiin ayagoona ogeyn ayaa lagu sameeyaa waajibaadka ina saaranna waay mas-uuliyaddaas marka inay ina saarantahay inaad dareentiin oo qof walba uu dhabarka u xirto oo niyaddiisa intaas ayadoo ku taagan tahay oo goobtaas dagaalka markaa isku footi saartiin aan niyaddu ku haysiin intaas hal la ogaado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaaliya soomaaliya calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam dhammaan ciidamada meeshaan ku wada sugan iyo saraakiisha waxaan u malaynaa maanta waxaan iskugu imaanay iyo waajibaadka aan rabno inaan gudanno qof walbo hadda meeshaan ku sugan waa ogtahay waddankana xaaladda uu ku sugan yahay waa wada ogtihiin waxaad tihiin qayb ka mid a ciidamada howlgalka aadi doono oo dalka dib uxoreyntiisa ka qayb qaadan doono deegaanadii aad ka imaateenna oo adinka waaridkiin iyo hooyooyinkiin iyo qaraabadiin kulli ay ku nool yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin waa ka warhaysiin meeshaan waxaa lala dirirayaa niman cadowa cadowgaas oo wax oo u dhaafay dadkaas oo hadda haysto aysan jirin meel walba ay dadka ka weerareen dadkii beerileyda ahay waxay ku dhaheen wax beeraa oo aad beeri kartiin ma lahan dadka xoolo leyda ahay nin walba neefka ugu jiray arigiisa ama geeliisa ayay kala baxaan ilmihii yaryaraay markay soo weynaadaan mid walba markuu soo qaangaaro waa laga wadanaa marka siyaa lagu wada daraa waa la wada askarayahaa mar walbana hooyadiisa iyo waaridkiisa waxaa loo soo sheegaa gobol hebel oo ku dhinta waxaa kale ay ugu sii dareen dhaqaalo joogto ah oo qof walba meesha uu joogo looga qaadaa wuxuu raba ha ahaado oo aan waqti lahayn oo maaliyad ay ugu yeeraan waxaa taas ayadana uga sii daran oo ay ugu sii dareen xurriyad la'aan oo dadkaas maanta wax xurriyada iyo sharafa iyo magaca ay haystaan inaysan jirin waxaa kaloo u shaneeya oo aysan waxba aysan u samaynin inay dumarkooda iyo gabdhaha mid walba marka la soo qaangaaro waxay rabaan ay ka samaystaan ee ay wataan waxaan inka rabnaa marka dadkaas dhibaatadaas ku jiro maanta inaad ka dhex bixisiin adinkaa laynka rabaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed